بسم الله. اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسعدت دقالي وادين سلامي وانغو مزور كوكين اه يوم مانتا يوم موقال عصب كسو دوادا مانتا يوم موقال عصب اسعدت دقالي اه ان اوكو هورين تدي اد شانل كان كو عصب تهي لا غري سبسكرايب صار جنبلالكو ان كديكو اسعدت هذا كل وداك شير غري اسعدت دا سو دوادا يا اذن لا هي مانتو حا سميسلنا اسعدت دا ان دار كارس ان شاء الله سيدا توجيدان دركان وا دركي كارس كا لغا سميهاي ان شاء الله دولاي raado waa go iyo barkimadiisa inshaallah go ana waa laba nafar barkimada waa kuwaas aad u jeedaan go ina waa kana laba nafar waa go aan en waxa waaye geesii waa halkan meeshaana waa dhaxdi meeshu ku xiran yahay waa dhaxdi dunta adag ayaa sidaas lagu xirxiray dhanka kalena waa kaasa sidaas ayaa loo xirxiray go aan waxa laga dhigaya go blue oo mashaallah blue iyo cadaan isku jir ah sidoo kale barkimadiisana sidoo kale mashaallah waa kuwana hadana ayagoo meeshii karis kala soo galiyay mashaallah oo la karinayo mashaallah waa dujeedaan sidoo u qurux badan yahay een markoo qalle ayaa fahmi kartin wax walba midibkiisa markaas ayuu soo baxaa inshaallah duulay raado waxa kale in tusinaya go'yada hal nafarka ah ma ka maqna meeshii een waxa kale idin tusinaya gabasaaradi iyo muxuu ahaa durucidi inshaallah een meesha wax ka maqan malahan inshaallah duulay raado halkan waxaan noogu saaran asxaabteeda qaaliga ah digsigan waxa ku saaran biyo kulul waxa kale idin tusinaya go'yada hal nafarka ahaayeen waakwana ayagana in geesaha ayaa sidaas loogu xiray afarta gees ayaa isku xir bacdaas ayaa loogu xiray cadaan ayaa laga rabaa ileen dhaxda ayaa color laga mariyay waad u jeedaan meesha laga nashqadeenayo ayagoo qalleen waa nidin tusinaya laakiin waa kaasa meesha laga nashqadeenayo sidaas ayaa dunta loogu xirxiray waakwaasa asxaabteeda halkan waxaa lagu soo shubay budadii oo kariska ahayd iyo waxaa lagu soo shubay saddex garaafo oo biyo ah oo bii kullaa ahaa haddaa laad arkayseen insha allah waxaa lagu soo ridayaa haddana gabasaaro waayo hadda kuwaan gabasaaradii waayo kuwaan insha allah haduu ilaah yiraahdo sidaas ayaa lagu soo wadayaa waxaan idin tusinayaa go'yadii haddaa bacdu ku xirnaayeen ayagoo qalaleen oo la baray waa kuwaana xerga ayay saaran yihiin maasha allah gabasaaradii waa kuwaana ayagana maasha allah ma kala dhicin waxaa kaloo idin tusinayaa saakooyinka dhiman haddana gabasaaradi waa kaasa waad aragteen durucyadii waa kuwaana ayagana maasha allah waxaa kaloo idin dhiman inaa idin tusiyo go-ii laba nafarka ahaa iyo durucyo kaloo maasha allah ayagana ooba kala dhicin asxaabteeda aa idin sheego aniga go-yada iyo waxyaalahan oo karkariska ee aniga ma sameeyo waxaa sameyso maama leylo maasha allah ayada alaabtan ku shaqeysato oo waa maamo soomaaliyeed maashaallah waxay jeceshaa walaalaheeda soomaaliya inay muxuu ahaa waxyaalaha ee taqaan ee la wadaagto maashaallah aniga maanta ayaa soo salaamayay markaa maanta soo salaamaya u taga waxaan ugu taga eedo oo muxuu ahaa dharka sameyneyso oo hadda sidaan idin soo gudbiyay muuqaalkan ayadoo sameyneyso ayaan ugu tagay kadib waxaan jeclaystay inaan clip yar kasoo qaato aan idinla wadaago maadaama ay jiraan muxuu ahaa dad xiiseenayo dharka kariska ah haddana maamooyin ay jiraan dharka jecelyihiin kariska inay isticmaalaan haddana aan aqoonin sida loo sameeyo kadib waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan idinla wadaago maamuleyalo waxaan ka codsaday hooy waxaan dhahay kawarn haddii aan clip yar ka qaato dharkan aan la wadaago walaalahayga soomaaliyeed aboosta waaya dhahday ka qaado sawirada waa ka qaadan kartaa waan la wadaagi kartaa wax dhibaato leh malehe dhahday maasha allah anigana waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalkan dharka kariska waxaa jecel asxaab waxaa jirto oo jecel inay sameystaan haddana aan aqoonin ayada way ku shaqeysataa hooyo leylo muxuu ahaa dharka karistoo keliya kuma eko laakiin waxay kale ku shaqeysataa cilaansaarka iyo aroosada kulli ay ku shaqeysataa maasha allah maama leylo waa maama oo soomaaliyeed waxay joogtaa soomaaliya wayna qalbi fiican tahay maasha allah ilaah ha ku barakey ayaan leenahay waad u jeedaan asxaabteeda waxaan idin tusinayo waa go-yadii hadaalad barkimadoodii insha allah waad aragteena umaleynaa go-yadii ayay ahaayeen maanta dhan waxaa idin tusinayay iyo saakooyinka waad u jeedaan hadda waxaa halkan lasoo gaaray dhanka iyo durucyadii insha allah duulaa yiraahdo ama saakooyinkii ama waakaasaa diracyada sidaad u taqaanaa waaq waana halkan waxaa ku diyaar gareysan asxaabteyda
alaabtan aad u jeedaan. Maasha Allah, alaabtan waxaa waaye uraal ayaa la dhahaa, diracan. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Aniga saddexdana aad ii soo jiiteen wallahi, maasha Allah. Ayagoo kala dhicin qof baduuq ayuu leeyahay, laakiin aniga maasha Allah uraalka waaye. Midkaas oo geeska jiray, kan waa buluug, midkaanna waa cagaarki. Maasha Allah, saddexdan wallahi billahi markay waran yihiin aan ku dhaha dharka dhan labada ware. Maasha Allah, adiga dhan wax kala dareemaysaa. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yihiin. Saxaabteeda qaaliga go'iina waa kana, oo haddaa la xirxiray aadan tusinayay asagii barkimadiisa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aad u jeedaan maasha allah, alaabtan waa kariska ayaa la dhahaa, waa alaabihii soomaaliya oo maasha allah oo hableheena soomaaliya ay ku shaqeysan jireen ebel, haddana kadibna oo muxuu ahaa oo haddana la sameeyo weli aysan ku shaqeystaan, welina way ku shaqeystaan. Maasha allah, waxaan jeclaaday muuqaalkan quruxda badan inaan idinla wadaago, walow ay jiraan dad jecel inay sameystaan.